waxay sameeyeen gaari bay soo qaadeen waxay ku jireen barxadda bannaanka gurigeeda ka horeeyamiya kulli meelan gurigeeda ka dheerayn ayaasaa loo mariyey markaasaa lagu celceliyey inta ay naftu ka dhacayso meydkeeda iyadoo meyda bay ku celcelinayeen gaadhiga si ay u ogaadaan inay kala googo'day oo naftu ka dhacday aan usoo dhaawac kicin markaasay farxaddii la wadaageen adduunkii oo dhan oo social mediagii la wareegaalisteen inay guulaysteen oo naagtii aabahood godka ku riday ay googooyeen oo dileen waa tii 9 bilood caloosha ku siday inkastoo aynan muslin ahayn waa tii 9 bilood caloosha ku siday way sameeyaan muslimkuba waxaa wax ka xun waa tii dhashay waa tii soo barbaarisay waa tii maalintay dhashay ku farxday ee strwiil baa dhashay habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray markaan ku habaayay wiil baad heshaan lahaa haddaanse moodayay inaad horri liita noqon maba haraadeen hurdadayda ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu subax wacan wanaagsan soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda saaka sheeko naxdin leh ayaana noo wadaa oo ka dhacday waddanka Sweden subxaan allah arrinta dumarka in la gumaysto waa wax dadka intooda badan ay ku dhaqmaan ama la silciyo waxay ku dhacday arrintani qoys romaaniyiina bay ka dhex dhacday hooyo caruur dhashay oo laba wiil dhashay oo ninkii qabay u garaaci jiray oo u dili jiray oo markii dilkiisa ay khaatiyaanka istaagtay ay dowladda u sheegtay Sweden oo la qabtay oo la xidhay nabaradii uu gaarsiiyey iyo dhibaatada uu u geystay markii la arkay labadii wiilay u dhashay oo hooyadii colaad ugu qaaday sidee aabbahayaha ku dilee aabbahayaha ku dilee adiga ee sideed u xidhi kartaa bal horta ma soo dayn karo muuqaalka laakiin codkan idin yara dhegaysinayaa ila yara dhegaysta marka hore codka caruurtii ilmihii bay ku baa waxaa cuqdadii aqsay baaramta hooyadeedu ma jeclo ciyaalkeeda ka jeceshahay ninkale ka dooratay aabihiinkale guursatay hooyadaaa fahmi karteen marka ilmihii cuqdadii aad ay ugu sii xumaatay cuqdad xun ayay ku baarantay sidaa daraaddeed ilmaha waxay ku aasay inay hooyadood kow ka siiyaan gaarihii soo qaateen way ay dadarsiiyeen xaafada weliba xaafadeeda waa gurigaa agteeda degantaa meeshaan ay degantaa mamada gaariga dusha laga mariyey waana gaarigan way dadarsiyeen ilaa ay ka dhimatan maysan ka tegin ilaa ay ka dhimato ku celcelinayeen video ah inay guuleysteen ilmahaas inay guuleysteen hooyadood laakiin waxay dadka tusinayeen inay guuleysteen oo hooyada ay dileen dilkii hooyada dileen ay ku guuleysteen marka waxaa idin kala dardaarmayaa qof walbo ay arrintaa qabsan kartaa hooyo walbo oo single mom qabsan kartaa hooyadaasi ninkaas caruurta ka dhalay markuu dilayo oo garaacayo way iskaga tagtay laba wiil bay u dhashay mid 17 jir buu ahaa midna 20 jir buu ahaa labadii wiil ayaa hooyadii ka fogaaday oo colaad u qaaday maalin walba waxay arki jireen labada wiil hooyadooda la dilayo oo aabahood garaacayo maadaama ay booliiska u dhiibtay oo ka dacwootay ila naftu waa ka jari lahaaye sabab bay hooyada iyo aabahaya u xidhi kartaa waxaa moodayay soomaalida eh dunidan aad arkaysa way isu wada heeliyaan nimanku kuwa niman way isu wada heeliyaan they don't care waxaa hooyadood ku dhacaya iyo dilka lagu sameynayay hooyadii bay colaad ah waxay u qaadeen inay adduunka dhaafiyaan hooyadii nin kale iska guursatay ilma u dhashay haddana colaad kale sii qaadeen oo ah ilmaha yare hadda dhashay inay ka jeceshahay iyagana ay naxab tahay deetana mar walba way soo hanjab jireen inay dili doonaan muuqaalka ma raba inaa idin tuso dhiiggii macalulku taa u daadsan yahay waxay sameeyeen gaari bay soo qaadeen waxay ku jireen barxadda bannaanka gurigeeda ka horeeyamiya kulli meelan gurigeeda ka dheerayn ayaasaa loo mariyey markaasaa lagu celceliyey inta ay naftu ka dhacayso meydkeeda iyadoo meyda bay ku celcelinayeen gaadhiga si ay u ogaadaan inay kala googo'day oo naftu ka dhacday aan usoo dhaawac kicin markaasay farxaddii la wadaageen adduunkii oo dhan oo social mediagii la wareegaalisteen inay guulaysteen oo naagtii aabahood godka ku riday ay googooyeen oo dileen waa tii 9 bilood caloosha ku siday inkastoo aynan muslin ahayn waa tii 9 bilood caloosha ku siday way sameeyaan muslimkuba waxaa wax ka xun waa tii dhashay waa tii soo barbaarisay waa tii maalintay dhashay ku farxday ee strwiil baa dhashay habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray markaan ku habaayay wiil baad heshaan lahaa haddaanse moodayay inaad horri liita noqon maba haraadeen hurdadayda
waa wax ay ka siman yihiin, waa waxay isugu heeliyaan, waa waxay isku wada taageersan, waa wax ay iyagu iska dhaadhiciyeen inay iska xigsadaan. Laakiin waxay isu darani waa naag uun een dan iska lahayn. Waad arkaysaa innagaba dhexdeenna gabadh wiilal wadato la leeyaheen, ninkii bay la dagaalamayaan, ninkii bay la colobay, ninkii bay cunay, maxay cunayaan aabahood? Hadduu nin xun noqday oo dayacay hooyadood, sabab bay u cunayaan hooyadood. Sababtu maxay tahay? ragnima laysugu hiilinaya, ninnima laysugu hiilinaya. Waxaan waxna istarin, waxna isu qabani waa naag ee isku cadowga uuna hooyada oo aabaha hortaada uu ku garaacayay oo waxaas oo nabaro laga sheekeynayo la gaadhsiiyey oo ka dacwato xidhay sababta ay ugu quudheen inay gaadhisaa inta u marayaan ku jarjaran cadowna saa uma galeen. Cadowna waa ka xun yihiin. Waxaa aad dhalaysaan qaarkood, qaarkood iyagoo waxaa lagu cunay sidee aabahay dulligiisii iyo dayiciisii iyo dilkiisii dilaayay silciisi say uga hoos baxda, siduu aabahay xabsi u jiifaa siday nin kale ula qoslaysaa. Duni halkaa maraysa weeyaan, dunida hooyada wiilkeedii dilaya oo jarjaraya ka dilaya iyo ka gabadha markay nin kale guursato aan arki karin, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Cadow weeyaan, cadow guurso, cadowna dhal, cadowna kori, cadowgina kugu soo hoos noqdo, waa cadow. Dumarkan dunida meel loogu roonya anigu ma arag, iska silcayaan dumarku. In yar unba dumarka aad arkaysaa adumadan wadamadan hore u maraya tashadayde halkay ku dambeynayaan noloshooda, aabahooday u hadlayeene iyaga noloshooda xagay ku dambeynayaan. Dhigii cabiyadu talaaba laga qaadaya jeelka aabahood ku rabayana ku urayaan. Ilaahay cadaabtana idinku fogey. Qof hooyadii dhashay dilayo gacan u qaaday inkaari kugu dhacday 50 jeer. Arrin iiga xanuun badan maan arag, arrin aad u xanuun badan weeyaan arrimahaasoo kale. Ilaahay inama tuso, waa wax aad iyo aad jirka bini-aadamku uga gilgisho ama uga xanuunsado. Qaraxan weeyaan, wixii aada hoostaada kasoo qaaday, kii ku dayacaya ku dilaya ha kaaga helayaan hadhahan. Sidee aabahayo jeel loo geeyey, siday nin kale u guursatay, cadow adduunka ilaahay cadow aada hoostaada kasoo qaaday waa ugu daran. Acuudu billahi min ashaydaan rajim. Ilaahu na tusi nageexan ka naxna toona awlaada noocaasoo kale ana ilaahu habana siin. Waa sababta loo yidhi ku ducaysta ilaahu awlaad nasiiha oranine, ilaahu awlaad khayr qabto baariyeena nasiih. Ku ducaysta waa sababta laydi yidhi ilaahay awlaada baari ha idinka dhigo, allana hayna wada xafido. Way dayacan tahay naagiyo, allah u xaq dhicin karee, ilaahay ha u xaq dhiciyo. Waana idin salaamayaa soo booqda jannada. Aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum.